mar haddii ay fikraduhu iska hor imanayaan ee dadka hortiisa lagu doodayo dee qofba kas iyo garaad iyo waayo arag iyo tacliintiisu waxay siisay iyay dadku dooranayaan ay ka dhiganayaan madax haddii uu de iimaantoodii iyo diyaddooda galo haddii kalena kolkaas waa dimuqraasiya oo dadkii kale la doorta waa in la isdaba taago malihii dimuqraasiyiga kolkolka badhkood waxaa loo qaataa marka laga hadlayo inaa xoog waddanka lagu soo waday been bay ahayd ma odhan karayo xoog xasan guuleed waanu wala vooteenay soomahayn miyuuna xoogay baarlamaanka waanu vooteenay soomahayn miyuuna xoogay haddaba dimuqraasiyigu waa shicibku waxay doonayaan ilaa 15 sannadood anu hanqalqeeyo oo na idhaaho dictaatuur baa tihiin laakiin run ahaan shicibku iyaa xukuumadda joogta iyo baartigaba iyo madaxweynahaba soo doortay nina kama qarsoona waxaa dadka badhkood isweydiiyaan war maxaa shalay toole constitutionka loo keeni waayey oo maanta loo keenaya haddii aanu dib u noqonno faransiisku wuxuu nala joogay 100 sannadood in ka badan daartan xurriyadda qaadanay haddii aan xisaabtan yaa oqoon lahaa dadka administraatirada la yidhaaho 8 qof bay ahaayeen dakhtaro 2 ahaayeen axmed cabsiye iyo burhaan tacliinta brofesoradu 2 ahaayeen cumar maciin iyo sulaymaan faarax maxkamaddeenna dad xeerka yaqaan may jirin maamulka bulshada dad aqoon u leh ma jirin wasaaraduhu iyo xasan guuleedba koobay wala hayeen waxaanu ku jirnay wakti duubni mooyaane aan si kale aan lagaga bixi karin waan qilayaa maanta 15 sannadood marka la eego maxkamadaha waxaa wala jooga waa dadkeenni abukayaal baan leenahay dakhtaradu waa daf kuwa kaloo kilinaga furtaa jirta injineer may jirin waa daf dhinac ka maamulayaasha xafiisaha dowladda waa dadkeenni may jirin markii hore waxaan odhan karaa maanta oqolyahan yaa jira lexjacla ka qaba waddankooga dadkooga haddii dimuqraasiga maanta la furay yani waxaan ujeedaa baartiyaasha dood iska hor iman kara ha noolaato
How